السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكلانتي وعانو وناسان دا وضيال كسو دوادا واركي عالم كاهي تلفشك اس بي سي او ديكا ايمان ايا حلونتي سو كله يهي مقالة هرقيسة وحان عالكن ايدي كسو جيدين ايا انيقو محمد فارح عوماد قد بضو قدور كرون ليه اتكو داوان دون تان نوحا كمدا بالحينا دولة دا فدر عالكاهي سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو صحيحي sharciiga hay'adda naafada qaranka oo hore u soo maray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isku shaandheyn kooban ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland iyo sida oo kale culimaadiinka garowe ku yeeshay kulan la xidhiidha arrimaha doorashooyinka qodobada dibadda daawadayaal 19 qof oo ku geeriyooday duufaan ku dhufatay dalka Filipiin iyo sidoo oo kale qayb ka mid ah hawlaha dawladda Mareykanka oo wali hakad ku jira qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garoobay qadar yar dabadeed.